Ururka dhalinyarada wada jir ee ka howlgala degmada Godanlaba ee gobolka Galgaduud ayaa waxay deeq mucaawino ay gaarsiiyeen dadka waaruhu ay ku dhufteen ee ku nool degmada Godanlaba ee gobolka Galgaduud. Wariyeena Shaafici Macallimow ayaa warbixintaas ka soo diray degmada Godanlaba. Deeqdan oo isugu jirtay Bur, Bariis iyo Saliid lana gaarsiiyey 150 qoys oo ka mid ahaa dadka abaartu saameeyday, waxaa iska soo aruuriyey ururka dhallinyarada ee wadajir ee degmada Godanlabe. Qoysaskan la gaarsiiyey kaalmada ayaa isugu jira kuwo ku nool gudaha degmada tan Godanlabe, halka qaar kalena ay kasoo hayaameen deegaano hoostaga degmada Godanlabe kadib markii xoolahoodii ay ku waayeen abaarta saameysay dalka. Cabdinaasir Cali Warwar waa guddoomiyaha dhallinyarada degmada Godanlabe, wuxuu warbaahinta u sheegay in aanay cidna ka gacan siinin oo gumnashada dadkani, iyadoo xubno kale oo ka mid ahaa ururka wadajir iyo wasiir kii maaliyadda maamulka Ximan Yaxe ay cod dheer ugu sheegeen ummadda Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan gacan qabashada dadka abaartu ay dhaafsiday inta badan xoolahoodii. Halkani waa degmada Godanlabe. Maanta waxaan ku qaybinay mucaawino gaarida ilaa iyo 150 qofood oo dadka u liita. Marka mucaawinadaasi waxaa iska aruuriyey oo baxshay dhallinyarada degmada. Ma jirto meel ka sareeda iyo qof ka sareeda oo laga qaaday. Dhallinyarada ayaa iska jirtay markii ay arkeen baahiyaha jira darteed ayay iska jireen. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhallinyaradaasi shaqada aadka aad muhiim ku ah qabatay. Waa dareemi kartaan dadkani maanta oo dadkii ugu liitay oo qaar ka mid ah ay xoolahoodii ku waayeen abaaraha. Halkan maanta waxaa lagu qaybinayaa raashin ay iska soo aruuriyeen ururka dhallinyarada ee degmada Godanlabe oo ay siinayaan 150 qoys oo ah dadka ugu liliita, qayb ka mid ah dadka ugu liliita degmada Godanlabe. Anagu haddaan wax garad siinahay degmada ama deegaanka, waxaan waxaan baleyanaynaa ururka dhallinyarada ee Godanlabe isdhaqaanka wanaagsan ee ay muujiyeen iyo waxa ay ismuqahaya ay dadkooda u qabaan caadifada dhibka haya ay u qabaan ayaan ugu hambalyeynaynaa, waa ugu ducaynaynaa. Dadka kalena waxaan leenahay ugu dambeyn, qaar ka mid a dadkii la gaarsiiyey deeqdan ayaa u mahad celiyey dhallinyarada degmada Godanlabe iyagoo dhammaan ka codsaday ummadda Soomaaliyeed inay la qaybsadaan dhibaatada ay abaartu sababtay. Waxaan soo dhaweynaynaa dhallinyaradana sida maanta raashinkan oo mahad celinaynaa dhallinyarada degmada Godanlabe. Aad iyo aad ay wanaagsan yihiin, waana soo dhaweynaynaa raashinkana siiyaan Bur, Bariis, Saliid, qaybaas badan ku kaban yahay. Shaafici Axmed Xirsi, Shaafici Macallimow, Africa Cable TV, magaalada Godanlabe, gobolka Galgaduud.